بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسول بعد يوتيوب تشانلكا علمي أونلاين أكاديمي. وحين نصر على كورس كيني مانجمنتكا مقاعد بن أحمد محمد علمي. إيميل كليغا صحيح لكرانا وكاوي. كورس كنتين كتيرنا نبوغا نراعينو وبوغا مانجمنتكا يقرين ستيفن بي روبينس يماري كولتر. وحين كتيرنا قيبت عشانات ليدينكا يارهان chapter 17 managers as leaders عشر كمانت نقاطرينا وعشر كي تدبية تبنات chapter كاني كورس outline كينا واتواليف managers as leaders managers was the leaders كوكال that means نيكا manager كي وينو ودق ما سيدا leaders كاما هقوامي ياش مداما او بلي آدن هقوامينا يو رب إنه بالآدم كجش قيسيه. and وحنو already أرجعني leaders كا يو what's leadership. وحنو كلار أرجعني theories كي add لي leadership theories كا. can teach us the theories of leadership إنه أرجعني. contemporary view on leadership أيه نيجي لفت كودا أرجعني. وحنو كتير نقيب تاودن بيسا leadership issues in the 21st century. عشان كي كوري واحد نقول هذا لي the five sources of a leader's power شنطة leader power مشي كي ما ده يا استعمالا leader's and وحي إنه اللهم صل على محمد وحي نقول هذا دورنا وكله the issues to raise leader's face and عشر كيو دبي وحنو قاعد نقرين آد مهمة وعي تاي إناي أرديد سفي عن في عن وفهمان and أريد أن نقول هذا اللي وحي هاي نوعية the power يعني manager يسكو استعمالا وحنو شاكنا legitimate power وآه كبوسيشن كأو فديو وسيني أبوده أما توريتك أو سينيو كورس باور بينو أرغني أو كا قصب كا وقوف كمانيجر كي باور كا استعمالي هاي تاي إنو بانش من تكسو مايو إي ديسيبلين ريورد باور بينو أرغني إكسبرت باور إي ريفرد باور إن ميت كستو كمي دا إن باور إس كاشن تا سفا فاحسن إنو آدو غورهنني عاشر كينا كي كوري and waxaynu marka maanta eegayna developing credibility and trust sidee baa loo hormarin karaa credibility ga iyo trust labadaas qodob ayaynu kaga hadlayna maanta casharkeena oo labaduba very important u ah ninka manager ka ama ninka leader ka inuu develop kareeyo sidee kalsoonida loo heli karaa followers iyo credibility sidee bay ku aaminayaan وكوكو كرسوناني. In today's uncertain environment مانتا ديغانكا أي كوشا قينا يعني شركة دا بيسنس يدا organizations وزارة دا ودابا وحالا لوحي organizations أو داني profit إيه نم profit هنقضو وحاكا جري وحالا uncertainty هو بانتي لان تدمينس environment ويس بدبدلية COVID-19 وكليا أيان واركينا سامين توكويا شيء عالمك سوغو مركي هوري أرين عاف مالها مركي دي محسو بدل أرين دقالي important constitution تحقيرين غارة for leaders in building تحقيرين غارة مرح دي عيساسي جرتو وحوي إني leaders كو building إني أبو قرآن لسان trust كالسوني credibility سكو هاللين both of which لبادوبا can be extremely fragile لبادوبا وحي يعني إيمان كرا فرجال معنا ويبربوري كرا ويبابي كرا إلا لن بيو بحي Before we can discuss ways to leaders can build trust إنتا إينا كادل سيالها leaders كو أي أسامين كرا trust يه credibility We have to know وإينا نبرانا أما أغانا what trust and credibility are محي كري and why they are so important يه سببتا أي مهم كويهي
credibility ayna horaysiinina of a leader maxay lagu jiraa the assessment of a leader's honesty competency and ability to inspire by his or her followers credibility waxa weeye assessment waa qiimeyn leader is honest daacadnimada leaderka competency kartidiisa iyo waxqabadkiisa iyo aqoontiisa ability waa kartida competency na waxa skillskiisa oo kale aqoontiisa xirfadiisa ability kartidiisa to inspire marka honesty competency iyo ability to inspire waxa inuu ku dhaliyo ku abuuro maskaxda by his or her followers arrimahani waa arrimo la xiriira xagga psychologyga iyo maskaxda maanaa qofkii liidarka ahaa sidee buu ugu abuuri karaa qofkan kale ee followerka inuu aamino kartidiisa iyo waxqabadkiisa iyo daacadnimada siduu ugu dhaliyan karaa marka arrintaas waa very important haddii aanu jirin credibility oo aanay ku aaminsanayn dadku ya oo aanay kugu kalsoonayn credibility-gaaga waxba leader ma noqon kartid surveys waxayna tusayaan surveyadii la sameeyey survey waxa baaritaanka oo dabcan marka dadka wax la soo weydiiyo su-aalaha ee aynkaas survey waxayna tusayaan honesty-gu is consistently signaled out as the number one characteristics of admired leaders. Honesty-ga, daacadnimada, is consistently, si joogta ah, signaled out, waxaa loogu inoo tilmaamaysaa, yeah, inay tahay number one characteristic of admired leaders-ka admired loo qashuucay, waxa ugu weyn waxay honesty-ga, daacad inay tahay waxa. inaanay khiyaamo ku jirin waxaanu qabanayo in waxaanu ay ka niyad tahay oo ay ka dhabtahay oo honesty ah taasa marka ugu muhiimsan competency iyo ability-ga marka loo eego honesty-ga number one weyn markaynu ka hadlayno credibility-ga honesty is absolutely essential honesty-gu daacadnimadu absolutely essential waa laga maarmaan to leadership-ka If people are going to follow someone willingly, haddii dadku ay doonayaan inay u raacaan qof willingly, iyagoo aan la qasbin oo ay sidaa rabaan, whether it be into the battle, ha noqoto dagaalka marka lagu jiro ciidamada, ama into the board rooms, ama marka meel, I think inay tahay board rooms kaasi, meelaha guryaha la seexda miya, I don't know, anyway, waa mid ka mid ah xaaladaha boardroomiska they first want waxay rabaan marka hore dadku to assure inay xaqiijiyaan themselves naftooda inay u xaqiijiyaan that person qofku is worth inuu u qalmo of their trust inay kalsoonaadaan inay ku kalsoonaadaan qofkani miyahay qof u qalma in lagu kalsoonaado marka honesty waxay tahay in addition marka lagu talo to being honest in qofku noqdo qof daacad ah Credible leaders are competent. What do you mean? Competent and inspiring. Competent is what you mean. Your skills, your efforts. And inspiring. You mean ability to inspire. In a maskaxdooda that can do They are personally able, shaqsiyan, waxay awoodaan to effectively communicate. In a lesson, communication, xidid, hadal, will have their confidence kalsoonidooda and enthusiasm iyo xamaasadooda macnaha si inay u gudbiyaan dadka communicate ay la sameeyaan inay kalsooni jirto iyo xamaasadooda iyo kalsoonidooda inay dadka ka dhaadhicin karaan thus marka followers charge dadka followerska ayaa xukumaya leader's credibility in terms of his or her honesty competency and ability to inspire intaas marka markuu ninkan iska dhaadhiciyo tuso kalsoonidii inuu waxaan qaban karo inay ka daacad tahay iyaga markaa xukunka ka gaadhaya go'aanka trust kalsooni aaminid trust waxa inaad aaminto is the belief waa rumayn followersku ay rumaysan yihiin iyo address iyo kuwa kaleba in the integrity character and ability of a leader
integrity qofku inuu balamihiisa kasoo baxo character dabeecadda inuu leeyahay qof character leeyahay iyo ability karti u baliiro intaasna waa inay dadku belief waxaynu ka hadlaynaa waa maxay waa mind xagga maskaxda wey inay dadka ka dhaadhacdo inay ka daadegto inay aaminaan inuu ninkan sidaa leeyahay trust is closely intertwined with the concept of credibility labadaa erey trust iyo credibility intertwined way isku qasan yihiin ama way isku dhafan yihiin ama waa mataano and in fact xaqiqadii the terms ereyadu a overmarka qaarkood yuse waxaa loo isticmaalaa interchangeably iyadoo la isku bedbedelayo that means trust and credibility labada waa la isticmaalaa isku si baa loo isticmaalaa followers who trust a leader followers marka ay aaminsan yihiin kalsoon yihiin leaderka at will waxay diyaar u yihiin to be inay noqdaan vulnerable qaar u dabacsan yeah oy u dhibirsan leader's actions ficiladiisa because why they are confident kalsooni bay ku qabaan that they'll right in xuquuqdooda and interest iyo danahooda will not be abused in aan la xumayn yeah in aan lagu xadgudbin siyaasi markaa rumaysayin trust is related waxay la xidhiidhaa increases in job performance-ga kor bay u qaataa organizational citizenship behaviorkana kor bay u qaataa inuu qofku si xorriyada si mutadawacnimo ah uu shaqooyinkiisa marka uu dhamaysto shaqooyin kale dheeraadka uu qabto misale qof uu caawiyo qof uu waxbaro shaqaalaha marka dadkii waxay noqonayaan citizenship horena waynu soo aragnay arrintaa markii chapter on organizing ay ku warramay job satisfaction baa imanaya waxaa kaloo imanaya organization commitment inay dadku sameeyaan organizational commitment in a commitment macnaha that means inay daacad u noqdaan oo wax qabtaan oo ay hawl qabtaan ya ayay noqonaysaa markaa imanaysa okay researchku has identified waxay soo saartay baaritaankii iyo cilmi baarisii five dimensions shan jiho that make up sameeya the concept fikrada of trust integrity macnaheedu waxa weeye honesty and truthfulness inuu qofku yahay truthful sheege honesty daacada competency waxa weeye technical and interpersonal knowledge inuu qofku leeyahay technical knowledge aqoon technical farsamo ahaan waxaan uu qabanayo meeshan uu ka shaqeynayo waxaan dadka uu ku hogaaminayo inuu aqoon u leeyahay interpersonal waxa weeye inuu yaqaano sida dadka loola hadlo loola macaamilo and skills iyo xirfadaha that's competency baa lalaba qofka haddaan competency-ga lahayn he cannot be trusted lama aamini karo haddaan waxaan aqoon u lahayn oo technical knowledge lahayn consistency inaanu isbedbedelin reliability ku kalsoonaanta ku tiirsanaanta predictability in la saadaalin karo oo haddii goor waxa weeye qofkan dabeecadiisu ma isbedbedelaya mise waa dabeecada joogta ballanqaadada uu sameynay qaarna miyuu ka baxaa qaarna miyuu fuliyaa mayahay reliable marka mayahay predictability ma saadaalin karna good judgment in handling situations judgment marka uu sameynayo arrin go-aan ka gaadhaya situation ma u sameeyaa good judgment maanaa go-aan saxa ma gaadha mise haddii goor go-aanidiisu waa qarqarada loyalty daacadnimada willingness to protect a person physically and emotionally loyalty waxa weeye willingness rabitaan qofka leaderkaahi ma doonayaa to protect inuu ilaaliyo a person qofka physically jidh ahaan emotionally maskax ahaan iyo dareen ahaan openness ma yahay qof furfuran willingness ma rabaa to share ideas inuu fikradaha la wadaago and information macluumaadka freely si xora mise waa qof aan hel mise waa qof aan la helin qof aan waxba usoo gudbinayn qof aan la hadli karin qof aan dadka waxba u sheegin ee aamusan macaynkaasa qof xilxilaba mise qof furfuran that's openness weyba marka shantaas dimension ama jiho ama dhinacyo ayaa la ogaaday in ay muhiim tahay si loo helo trust of these five dimensions shanta dimension integrity ayaa seems waxay u egtahay to be inay noqoto
the most critical kid woman himself. Oh, honesty and truthful. Benalo and on road. Honesty, they have them. When someone assesses, Marka qof rabo inuu qiimeyn ku sameeyo, another is trustworthiness. Qof kale trustworthiness in la aamini karo iyo in aan la aamini karin. Marka rabo inuu eego integrity ka waa koobmi. Ma yahay daacad? Ma yahay nin ku sheega? Astaamahan, astaamihii Nabiga Cali Salaatu Wasalaam. Marka aad xaq eegto, waa tilmaamihii Nabiga in lagu tilmaamay, laakiin Nabiga Cali Salaatu Wasalaam wuxuu ahaa leader. But integrity and competency were seen waxa loo arkay labadoodaasna in our era discussions of leadership traits labada arrimood integrity iyo competency-gana markeen ka warrameynay traits-ka approach-ka oo leadership-ka aynu ka warrameynay muwaasafaadka leadership-ka found waxaan ogaanay to be in an consistently associated in aad iyo aad u la xiriira arrinkaasi labada arrimood xagga leadership-ka dika waxa lagu yaqaan dabeecadaha lagu yaqaan astaamaha lagu yaqaan way ku soo aragtay 33 workplace marka xagga ay noqoto goobta shaqada changes have reinforced isbeddelada dhacayaana waxay xoojinayaan why said leadership sababta leadership ska si qualities tayooyinka a import ay muhiim ana arrimahaasi waxay noo shaqeynayaan waxay noo muujinayaan in la rabo in la xoojiyo goobta shaqada suggestions for business siyaad u lisi kartaa hadaba trust, practice openness. Waxaad isku dayda inaad qof furan ideada, fikirka, informationka la wadaaga dadka kale. Be fair. Inaad noqoto caadil oo aad dadka u kala ahaan. Iyo haddaad wax bixinayso, haddaad promotion sameynayso, whatever, in wax kastaba fair noqdo. Si cadaalad. Speak your feelings. Dareenadaada cabir. Ka hadal dareenka. Ha aamusnaanin. Udibidna sidi dhagax oo kale hadal oo sheeg dareenka aad qabto farxad murugo waxaad doonto tell the truth runta sheeg beenta iska ilaali show waxaad tustaa consistency inay waxaagu isku waafaqaan oo aan isbedbedelin hataa tay qof maalinba si u dhaqma waa lagu trustka waa lumineysa waa in lagu saadaalin karaa waxa ka soo bixi doona fulfill your promises balamaha aad samaysana fulfill your promises balamaha aad qaatay hadii go'aanka ka siyaasinta waa beenaarayaal wey waxay haasan qadalina waxay haasan samaynayna waxay iyagoo codka ka raba dadka laakiin never ma fuliya maintain joogte confidences kalsoonida joogte demonstrate much competence in kartidi iyo aqoontii iyo xirfadii aad leedahay arimaas marka waa talooyin kala siinayo qofka managerka inuu la yimaado hadduu rabo inuu xoojiyo credibility iyo trust research has shown waxay ina tusay that trust in leadership is significantly related waxay ina tusay research ka oo dhan la sameeyay inay trust ku leadership ku is significantly ila had related inay la xidido to positive job outcomes natiijada hadii uu positive ka ee ka timaada xagga shaqada include waxa kamida already wax soo sheegney job performance iyo organizational citizenship behavior job satisfaction iyo organizational commitment arinta waxa ka hadlay already arintaas waxa why it's important that followers trust their leader so to act that code u aaminayaan leader code given the importance of trust marka aynu ka soo qaadno ama li noo sheegay muhiimadda trust ka to effective leadership. How can leader build trust? Sidee buu leader ku dhisi karaa? Already taan waxaan ku sheegnay exhibit 2 alif 11 list some suggestions. Suggestions kaasi waxay ka mid yihiin suggestions for building trust. Adaa dunus in trust ka xoojiso isto. Arrimahaas la garwa. And now, more than ever, managerial and leadership effectiveness depends on the ability to gain the trust of followers. Impatan imeka managerial iyo leadership effectiveness waxay ku tirsan yihiin ability awooda to gain lagu helo the trust kalsoonida iyo aaminada of followers in the followers ku aamina downsizing
shirkadaha marka lagu sameeyo downsizing. That means marka shaqada la dhimo, because financial crisis, maybe financial challenges by him, ama increased use of temporary employee, ama shaqaalaha temporaryga ay aad loo isticmaalay muddooyinka dambe, have undermined, waxay minjixaabiyeen, baabiyeen employee trust. Arrimahaasi downsizing-ka, financial challenges-ka, iyo use of temporary employee, waxay ku sameeyeen undermine employee trust in their leaders ay ku qabaan. And shaking waxay ruuxaan the confidence kalsoonidii investors-ki, suppliers-ki, iyo customers-ki. Today's leaders, maanta leaders-ka Alfaysid, waxay waajahayaan with the challenges of rebuilding inay dib u dhisaan and restoring soo noceliyaan trust with employee shaqaalaha and with other important organization stakeholders, iyo arrimo kale oo important organization stakeholders. Ethics and parts of leadership, ashirkeena dabeyn ku eegi doonaa maanta halka aynu joogo. Asalaamu calaykum wa raxmatullaah.